أحمد عبد الله ويد أحمد عبادي وكما دا حبناها قولها ديغان كي دقمدا بربرا إكوبي صدن كي مي إساند كاني لصو دور تي أيا سيدو كلاوحا وكما دا حلبان ندي أما حبنه أغو سامين تبادنا دورشدي غعان تاقا هيد إي مير كي مير كوحيغان كي دقمدا بربرا إنك استو أحمد عبادي ويد عدكي ساوسيي مير عبد شكور محمود حسن عدين إيا كوحيغان كي سا نور عده aya waxaan u goorin wax kaga waydiinay doorashadii uu soo galay kampaynkii waqtiga dheer uu ku soo jiray isagoo ugu horeyn fariin hambalya iyo mahadcelinna u diray taageerayaashii sida gaarka ah codka u siiyay ee soo doortay una ballan qaaday inuu si daacadnimo ah ugu shaqeyn doono bismillaahir rahmaanir rahiim walaal doorashadaan soo galay doorasho xamaasad badan bay ahayd doorashadii mid lagu soo jiray bay ahayd hortaalka waxaan ka salaamayaa dadkii isoo xambaaray ay soo doortay halkan i keenay horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa marnabaadka horta aan muddo nin ganacsada baan ahaayo dee in bal ganacsiga ku dhex jiray meeshan in waxumaan soo doonan si aan dadka wax ugu qabto oo aan dadka iyaga dee aan horumar u gaarsiiyo ayaan meesha u imid sidoo kale axmed cabaade weyd waxa uu hoosta ka xariiqay ama uu faahfaahin ka bixiyey sababta uu codka u siiyey meeyar cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo ku-xigeenkiisa anigu markii aan arkay wacyiga yaalla iyo jawiga uu magaalada u tahay iyo ninkan in maayarka magaalada ka ahaan jiray siduu magaalada u dhisay ee uu hagaajiyey markaan arkay anigu dee aduunna kumaan raacin waxna aniga imuusiin laakiin dareenkayga ayaa la shaqeeyey uu ninkani in inta ka dhibanna ninkii dhammayn lahaa inuu yahay markaa sidaa awgeed ayaan anigu aan ninkan in maayarka arugaa jira in cabdishakuur aan ku raacay wax kaloo jiraana ma jiraan dadkuna waa wada walaalo waa dad ehela oo isku mid ah maanta waxaa yaalla sidaynu wax u qabanaa sidaynu magaaladeena horugu marinaa sidaynu dadkeena u dhisnaa wax kale oo yaalla ma jiraan kuwii naga codeeyey iyo kuwii noo codeeyeyba maanta waxa weeye waa isku kamid waa gacantiid bixinteedmi waa yahay Xildhibaan Axmed xildhibaankii ama mudanihii aad u codaysay maayarka degmada Berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan isagoo codkaabad siiso waxaad sheegtay ama ballankii aad u qaaday inaad fulisay waxaa jiray rag kale oo tartamayay iyaguna codkaaga quudaraynayay iyaga halkan maxaad fariin uga faraysaa iyaga halkan fariin waxaan uga farayaa maanta waxaas way dhammaadeen waxaan wada nahay golaha degaanka aan wada nahay way dhammaadeen saxiixashadii in isku wada mid baynu nahay ninna meesha laga riixan maayo waxaan nahay nin walba codkiisiiba ku yimi waxaan lay soo dhawaada walaal soo dhawaada axmed cabaade weyd oo ka mid a ganacsatada somalilan haddana ku soo biiray xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda ayaa waxa uu fariin ugu diray 13-ka xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Berbera inay isu kaasho doonaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen danta qaranka iyo danta degmada Berbera iyo weliba tii dadkii soo doortay maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.